qaar ka mid ah madax dhaqameedka Cugaash iyo Waxgaradka ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaaga iyo maayir ku xigeenka degmada Ceergaab oo ay weelinayaan qaar ka mid ah gudida kampeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa si weyn u taageeray isla markaasina u soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici waxayna sidoo kale mas'uuliyiintan iyo madax dhaqameedkan hambalyo u direen musharrixiintii xisbiyadii mucaaradka ahaa ee tartanku ka dhaxeeyay iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa waa hambalyo iyo taageero madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa baanu ka taageereynaa waana hambalyeynaa waxaan leenahay hambalyo hambalyo halka ka hambalyeynaa xilabadii xisbi ee kale doorashada laga helay tartan baa la galay tartanka waa la garanayay in ururku ku guuleysanayso kulmiyaa ku guuleystay haddii uu ku guuleystay dalka isagaa maanta hogaaminaya waa ku hambalyeynaynaa ee wuxuu yidhaa tiigso ka horeeyo wey dadaal iyo tarbiya tabarta weeyaan war Muuse hadduu maanta rabaa inuu hambalyeyno oo kula shaqeyno isagana waxaan leenahay noo soo dhis dowlad fiican oo dadku kalsooni ku qabaan oo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda isku xidha madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenkiisa ku guuleystay doorashadii Soomaaliland ka qabsantay 13kii bisha waxaan kale oo hambalyeynaynaa komishinkii qaranka waxaan kale oo hambalyeynaynaa xisbiyadii tartanka ku jiray ee iyagana laga helay sida fiican u hanay hambalyo iyo taageero iyo buugaadin uga diraya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa waxaan kaloo hambalyeynaynaa labadii xisbi qaran ee haneeyay doorashada la galay Uxud iyo Wadani waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland guul bay gaadhay halkan waxaanu maanta ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga maanta talada ku soo baxay madaxweynahana waxaan leeyahay ummadda waxa deeqda cadaalad shacabkana waxaan leeyahay ummadda waxa deeqda nabadgelyo waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weliba xildhibaan ku magac dheer waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenka waxaanu leenahay madaxweyne ku soo dhaweey hambalyo bogaadin madaxweynahana waxaan leenahay ilaahay xilka ku waasturo adiguna cadaaladda ogow baanu hambalyeynaynaa waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi xildhiid hambalyo hambalyo madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad dalka cadaalad ku hoggaamisid sidii laga rajaynayo inaanad ka baaqsan waanu ku hambalyeynaynaa hambalyaanu leenahay hambalyo hambalyo waxaanu hambalyeynayaa madaxweynaha ma xal ku guuleystay doorashadii Muuse Biixi Cabdi xildhiid kiiga waan la qaadanaynaa dadka halka fadhiya waa dadkii ugu cuslaa oo kulmiye ahaa oo nala shaqaynayay oo talada iyo tusaalaha iyo hawsha mar walba la garab taagnaa inaan hambalyada kala qayb galno dadkayaga iyo xusbigaya kulmiye waan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xildhiid iyo hambalyo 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 baan leenahay aan salaam iyo bogaadin u diraynaa madax u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa waxaan leenahay hambalyo hambalyo madaxweyne in badan baad koonfurta Sanaagis aragteen maalintii isku keen dambaysay 10kii subaxnimo maalintii Ceergaab kugu dambaysay ololihii aan olole kaliya ka dambeeyey waxay muusiri waad ogtahay haddaan ururkii aafa ka ahibay ani orodkay waa intii hore haddii wax xumaadaan muga eeda Muuse iskale waxaanu si cad ugu hambalyeynaynaa waan xafladda tan u qabannay inaynu hambalyeyno madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa ayaynu maanta u qabannay waxaan leenahay mudanayaal madaxweynayaal ku soo dhawaada wada hambalyeynaynaa aad iyo aad baan dadku meelay joogaanba idinku hambalyeynaya oo u mahadnaqayaa labadii musharax ee laga helay xilka oo iyaguna iyagoo si fiican u hambalyeeyay hawshaana uga gudbay ayaan u hambalyeynaa Cabdiraxmaan Axmed Nasir Star TV magaalada Ceergaab.